اوكي اوكي عرفت. بسم الله الرحمن الرحيم. الكائن هرتا ادو جيدان وا دب دبي وغرافتي انت اسو كيلومتر او عوس اه غرافتي كان وا دول مارتا ميل بنان او اي عوس كا ايو دريمها ايو ان عنا بدن او خولو كو تيرسن ان دك ديغان كان كو نول اي كو تيرسن با كو تالا دي بدن با دول كان غاري سد جيدان aad iyo aad dhib weyn oo uga gaaray dhulkan waa xaalufay waa gubtay waxyaabaha marka aad iyo aad aanu aragnay waxaa ka mid ah hadda wadadaasa qaybta kala badbaadisay qaybtaas qaybtaa kale waxaa badbaadisay wadadaas samaalata cawskii halkaas ku yaala weliba qayb galay qaybtaas oo dhan wadaa badbaadisay. لكن هالكان هادو جيدان او ساو بلوتين ساو بلوتين ومالتي جيدي هي ساو بلان بلوتين وحاسو ايضاو كبشي دقال كي مال انتي بلوي كراعي دول هالكان كويا الله دول كان ضد دقال قبائلي هالكان كبير يلا يبتاس وطن حاطف دول كاسو هالكان دقال كو هالكم يرفو كراعي بكيمد وهالكاس ويفغان سمارتي روك سو قبيا إلا مردو قبنتاي waxay ilaa u soo saaray kibaadkii waxa ka dhashay wax kale ma aha waa dadkii maasa dhulka ku sida lay sheegay waxaa dhulkan qaybo badan oo ka mid ah dad badan baa isku dayay inay damiyaan dabkan damiyaan dadka uu ku hareereysan oo dhan way qaybihii dagaalada ku jiray maahane waxaan maqlay waxaa looga soo gurmaday caabud waa dabdamiska caabud waa airport ku leeyahay baa usoo gurmaday oo meelahan damcayn uu damiyo laakiin wax ka tan weyn bay ahaydo waqti aad maaragtay badan buu soconayay dabkan waxay damin karaanna maahayn waxun bay qabqabteen laakiin dhulkan aad buu xaalufay aad baan raanti uga xumahay in dhibka intaa la eego dhulkaan soo gaaro waxyaabaha soo hayo runtaba aynaadka iyo fuurtiga noocaas xoo in noloshoodii bay dadku baabi'inayaan markay isku dhacaan waxyaabihi ay ku noolaayeen bay baabi'inayaan marka ilaahay maarata dadka wanaagga iyo hatuso waxaa jira dadka maarata samaha jecel intii maarata colaasha la colaada laga fogaan karo in laga fogaado weeye waxay reebaysa lacaan naftii bay dilaysaa geedkii bay gubaysaa gaarigii bay gubaysaa hantidii bay halaagaysaa aakharadii baa raacaysa wax xarahayaa lama arko marka ilaahay maartay ilaahay dadka takhaatumada ha tuso ictimaal xisaabeed baa jiri doonta umadoona waa xisaabeed doon wixii ka qayb qaatay iyo wixii xumaan ka qayb qaatay wixii samaan ka qayb qaatay baa la arki doona dhulkaas wuu egyahay qaybtaas waa tasaawuca qaybtaa maarata cawska weli ku yaallo wadadaasaa kala badhay haddaan wadadaas jiri lahayn dhulka dhan waa guban lahaa marka ilaahay maartay ummadda khaatumada ha tuso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.